السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعا ونكسن داوديال ميلك استوى جوكتان مالك بري اي خميسته شان يطمك بيشة لبي يطمناد يسان نتكن لبضاكم لبي يلاباتنك ساعدو مركا يتهاي لحدا اي شان يافرتن دقيقو وحا قرون كهرقيسة استاديو ومقالة دي هرقيسة لقباسي دونا كلن كيو هرية يهريال كهريال لدى سومي اللان او سان نتكن لبضاكم سومي وحا كي قيب قلي سديد يطمك وحود أفر يطمك وحود ايا كسو سعودا ليح قبل لدى سومي اللان أفر كوحونا واحي كسوغن ين عاسمة دا سومالا لان إيهر جيز سيدوكالي ومركي قوه الرئيسي يا سومالا اللي هابي النماء حلقا عيار ايو كوب آدو حماسات بدن حيسيسونا آدو بدن يحي دمان باشعب كو سومالا لان اكدر سوغيا ما لنما دي شلحيد ايا اقا سميحا وسيرا دحدان يادي عيارها سومالا عبد الرشيد عيدي ايا شاقي ان اللي هابي النماء على عيار ايو هوريال كوريال لدى سومالا سند كي هوري ايو كدعي مقالة بربرا ايا عياريين كوحا كوبان لبيو طبان كوحود او كالو سعودي قوبان لدى سومالا ايا العياري لبادة الظهور نمو كولان كوكوات بلاميجي هل كا كولان كالبان العياري افرت قلم نمو لبا كولان ايا العياري كولان كاس كوب كان يسيوا لميد او اسنا واحا العياري مالكي لبا كولان كولان كوكوات واحاو بلامي صد احدا ايا باركا قلم نمو هل كا كولان كالباد بلاميو ليحدا ايا شان ايا افرتان تقيقو هدبا ساعب كو سومالا لان ايا سويدين ايا عاسمة ده هرقيس ايا سومالا لان وان مقالة قبو وكقبو مقالة حيبية ده بربرة محال لو عياري ايا لبادة الظهور نمو اللو عياري ايا habeenimaa illa hadda lama ogo ujeedada halkaas ku jirta garoonka Hargeysa Stadium oo in badan ay ka dhacday xaalad nabadgelyo darro garsooro la dilayo garsoore absi dirkeed ugu caaray caasimada Soomaaliland Hargeysa horyaalkii heerka koobaad ee caasimada Hargeysa oo lagu dhameeyay waayay magaalada Hargeysa Soomaaliland hadaba iyada xaaladaha soo dhameeyay jiraan garoonka Hargeysa Stadiumna maalintii caday lagu heshiin waayay sidee ayaa lagu ciyaaraya xilli habeenimaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Aydi Yasiin maysaga ayaa qaadaya wixii ka yimaada xilliga habeenimada ee la ciyaarayo wixii amni darro ay ka yimaada sidoo kale iyada xaaladaha soo dhameeyay jiraan garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa sidee ayaa lagu ciyaaraya xilli habeenimaa mas-uuliyadda ka dhalata waxaa qaadaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland sidoo kale wax la isweydiinaya sidee ayaa kooxaha ka imanaya gobollada Soomaaliland ee kala duwan ee ka imanaya bari min galbeed ayay ugu ciyaarayaan Soomaaliland garoonka Hargeysa Stadium oo kooxii garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa joogay wada ciyaarayay saaxiibadaha garoonada iyo magaalada dhexdeeda suuqyada isugu yimaanayay iyagii ay ku heshiin waayeen garoonka Hargeysa Stadium bal suureyso oo isweydii sidee ayay suuragal u tahay oo ka soo socdaashay gobolka Sool inay ku ciyaarto garoonka Hargeysa Stadium oo dadkii ku ciyaarayay kooxii ku ciyaarayay horyaalkeediba oo khalkhal badan galay su'aalahaasi waa su'aalaha ay isweydiinayaan dhammaan shacabka Soomaaliland waana su'aalo horyaal ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland iyo xiriirka kubadda cagta iyo waliba wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland sidoo kale garoonka Hargeysa Stadium oo sanadihii u dambeeyay iyo horyaalkii u dambeeyay ee caasimada Hargeysa way ka jireen xaalado caafimaad haddii ciyaartoy ku dhaawacmo aanu jirin gargaar degdeg ah oo dabiiba taasi xal ma loo helay waa su'aalaha shacabku isweydiinaya sidee ayuu horyaalka horyaalada Soomaaliland ku qabsoomaya iyadoo aan waxyaabahaasi oo dhan xal loo helin wixii warara ee ka soo kordha waa kala soconaysaa horyaalka TV-yada horyaal 24 TV waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Muuse Suleyman Maxamed Muuse Camara ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.